inaga koobigiin saas yarba meel walba qubayn ka tagno lacag lagu qoray adduun ko dhanba wax qabadkeenu arkaynayna dee aad buu u yar yaho waxaynu aragno ma jirto ta kale jirta waxa weeye nimika waxaan eegay miisaaniyadii sanadkan 2022ga ilaa $3 million oo quraaba lagu qoray keliya ixtiraaf raadinta lacagtaas yaa isticmaalaya maxaa lagu qabanaya annagu intaa waxaanu raadinaa ixtiraaf raadinta sababtoo muxaafid dowladdii iyo mucaaradba waxaa muqadas naga inaynu ixtiraaf helno waxaa loo shaqaynayaana inaynu mar walba kala dhicinno anigu imika sanadkii la soo dhaafay ugaan 4 jeer baan baarlamaanka tagay anigu ama aan geeyay xildhibaano somaliland ah ilaa haddaa bishii December oo ka socda somaliland aanu u geynay xisbiyada kala duwan waxaan intaasoo jeer ilaa 3 jeer tagay wasaaradda arrimaha dibadda oon kula hadlayno intaasna ixtiraaf raadinta iyo inay taageeraan horumarka somaliland dimuqraasiyadda doorashooyinka madaxweyne ee soo socda waxyaabaha somalilana cid lacag nagu siisaana ma jirto annaga lacagteeda ku qarash karaynaa marka waxaa loo baahan yahay in dad badan oo volunteer ah oo tabaruc sameynaya inay waxaan kasoo qayb galaan oo qadiyadeenna ka shaqe marka laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo in la iskaashado arrinta in ictiraafku ma kala lahaa dowladda iyo mucaarad waa isku mid in labada tashaa loo baahan yahay ta kale waxaa loo baahan yahay wasaaraddu istraatijiga u dhigtay ictiraaf raadinta in lagala tashado guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo wax laysku ogyahay sababto imika ictiraaf raadinta damideen ku kala duwannahay ma jirto laakiin fikir haddaad korsatid talooyinka badsatid waxa laysku heshiis yahay wax ka fiican ayaa la gaari karaa halka imika wasaaradda arrimaha dibadda keligood iska ordayaan oo fikir yar in yaro saa wadaan waxaa ku jira dadkii mucaaradka guddida arrimaha dibadda dad kale oo intellectuals oo de somaliland iyo meel kale jooga dadkaasna hadday isku tagaan oo policy la sameeyo iyo strategy si lagu gaaro ixtiraafka dee way ka fiican tahay haddii maaragtay wasaaraddii inteeda yar iyo keligood ay ordaan maaragtay marka waxaa loo baahan yahay in culays la geliyo arrintii oo wadatashi badan u yimaado taan anigu arkana dubudhac weyna ku dhacay arrimaha dabadda iyo ixtiraaf raadinta inay taas ka mid tahay haddaynu eegno imika 10 sano ba ka hor lacagii lagu qarashgeelin jiray ixtiraafka iyo safaaradaha dee waxa weeyaan marka 10 kiilometer laga dhigo waa 1 meelood hadda waynu 10 laabnay ama ka badanba 100 laabnayba wax hadda aynu aragno concrete steps oo leenahay waxaan kusoo dhawaanay ixtiraafkiina anigu ila hadda ma arko anigu berigaa safiirka ahaan jiray dowladda suudan waxaanu ka dhaadhicinay inay u arkaan somaliland maamul gaara marka la arko mucaawimada oo ay si toosa ula xidhiidhaan ay dowladduna soo saartay hadda tii dee way baabadeba lagama shaqeyn hadda imika ma jirto waxaa la leeyahay waxa waa soomaaliya mashruuc yaryaroo loo soo dhiibay uun hay-adahan baa martaas in lasoo yarmarinaya maarag soo mad arag dee marka inagu waxaanu baahan nahay in aynu dhagax markan dhigino dhagaxii kalasi saaro oo aynan dub u dhicin taasaa muhiima arrimaha muhiimka ictiraafkana door weyn ka ciyaar waxa weeyaan inagu dimuqraadiyan qaadanay waa in aynu horu soconaa horumar gaadhsiinaa inaynu ku dhaqanno rule of law in sharciga laga wada dambeeyo in aynaan midiyaha la xidhin qofkii dowlad markii dowlad iska xidhi karin in aan qofka muwaadinka qofkii maanta kore la iska qabsan karo haddana wiig lasoo dayn karo